halkan waa TV ga shabeelka ku soo dhawaada qodobada maanta aan idin heyno wararka duur ee TV ga. Aaswadareed loo sameeyay dadkii ku geeriyooday qarxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Maareeyaha dekedda weyn ee Muqdisho oo ka badbaaday qarax maanta lagu leegtay gudaha degmada Cabdul Aziz ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya oo cambaareysa weerarka ismidaaminta ee xalay lagu beegsaday mid ka mid ah maqaayadaha Muqdisho. Waxaa kale oo aad daawan doontaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu baaqay ciidamada ammaanka maamulkaasi inay la wajibaaraan howlgallada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Iyo caruus ay xafladdiisu hadalhayn ka abuurtay baraha bulshada oo ka falceliyey arrintaasi. Qodobada iyo wixii nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan warka duur ee TV ga shabeelka u diyaar garoobay qodobadaasi oo faahfaahsan. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii lamid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement. Waxaad ku maamulan kartaa mastercard-kaaga IBS sida inaad bedelan karto limit-kaaga, ka xiran karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaa si sahlan kaga dalban kartaa chatbot IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaano la isku halayn karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, degsiimaya ammaano, ku xirnow IBS Bank. mar kale duhur wanaagsan. Waa duhur Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha 12-aad November sanadka 2020. Ku soo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Waxaa maanta qabuuraha ku yaala cusbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho aaswadareed lagu sameeyey. Allaha u naxariistay 8 dhalinyaro ah oo xalay ku geeriyooday qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxaan oo ahaa mid ismidaamin ah ayaa waxaa fuliyey qof markaasi walxaha qarxa isku soo xiray, kaas oo isku qarxiyay maqaaxidan oo aan ka fogeyn bar control laga ilaaliyay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa raali ahaada madaxtooyadan ma ahane, waxaa bartan control ay ku taalaa aagaarka garoonka diyaaradaha Muqdisho, waana wadada laga ilaalisho. Maqaayadda la beegsad waxaa lagu magacaabaa Jalaata Davino, waxaana halkaasi iyadoo Jimca ahayd isugu yimid dhalinyaro badan. Haddaba aaska 8 dhalinyarada ee maanta loo sameeyey waxaa ka qayb galay oo warbixintan inooga diyaariyey wariyahan Maxamuud Cabdinaasir soo faysane. Allaha u naxariistay waxaa qabuuro ku yaala isbitaalka xoogga dalka maanta lagu aasay qaar ka mid a dadkii ku geeriyooday qarxi ismidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay xarunta Jalaata Davino oo ku taala nawaaxiga isgoyska kilomitir 4, gaar ahaan bar control oo laga ilaaliyo garoonka Aadan Cadde. Dadka la aasay oo dhammaantood ahaa dhalinyaro ayaa waxaa duugtoodii ka soo qayb galay boqolaal dadweyne ah oo iskugu jiray eheladooda iyo asxaab. Cabdinaasir Cali Idris waxa uu qarxii xalay ku waayey walaalkiis Allaha u naxariistay Cabdullaahi Cali Idris oo waxbarasho jaamacadeed oo dibadda ah ka yimid, isla markaana sida uu sheegay ay qoyskiisa rajo badan ka lahaayeen mustaqbalkiisa. Wallaahi shakhsiyadiisa iyo waxa aan wadaagnay horta inta kuma soo koobi karo. Nin xasuus badan igu lahaa ahaa. Haddana micnaha familka haddii uu badan yahay waa dareemi kartaa qofba mar waa ku mashquulaysaa, laakiin qof keliya oo aan ku mashquulo ahaa. Inkastoo micnaha hadda ay igu adkayd inaan hadlo, haddana micnaha soo fiirsana waxaan ninkaas wuxuu ahaa Abdu Macaan, nin oo Ilaahay jeclaystoo shalay na siiyey, isagana naga qaatay. Qadarta Ilaahayna waa ku qanacsanahay, oo sababtoo qof walba wuu isugeysaa geeridan, laakiin geerida ayadaa kala xanuun badan. Marka wuxuu ahaa Cabdullaahi nin hadda shahaado jaamacadeed Masar inuu soo diyaariyo hadafkiisa oo ahaa uu soo xirtay. Marka bisha January wuxuu rabay inuu laabto hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka intuu laaban ka hor tiisi aa dhamaatay. Aniga markii isugu keeday waxay ahayd walaal harun socdo, wax kale ma ahayn. In asaga fuyujirkiisa uu ka xisaabtamo, anigana fuyujirkii aan ka xisaabtamo, waxbarashadiisana aan ku dhiirigelinayo, oo sababta hal hooyo labadan fiirsanaysa. Wax kale oo ilmaha hooyo ma dhamaan dhamiil kale iga waaweyneed midaa dhintay.
من الله هذا أني هويد اللي ويله وارد بس إن شاء الله أبو أطلع الله أيها ehelada qaar kamida marxuumiintii qabuurahan la dhigay ayaa alle u weydiyeen xariistii janna inuu ka waraabiyo xubnihii ka geeriyooday waxa ayna ummada Soomaaliyeed ka codsadeen inay ugu soo duceeyaan wallahi walaal insha Allah dadka dhintaala oo na xariisan gabigooda ilaahay waxaan u bariyeenaa inay ka galaan jannada firdowsa qayb kamida ilaahay inuu qabrigooda u waasiyo insha Allah wixii dhintay Allah uu naxariiso dad ehelayda way ku jiraan Ilaahay uu naxariiso insha Allah waxaan ugu bariyeenaa ducada ugu direynaa inuu Ilaahay qabrigooda u waasiyo insha Allah bin Ilaahay kariimulal saas rajaynayna insha Allah inuu Ilaahay jannatul firdowsan ugu kulmiyo intii dhimatay Allah uu naxariiso Maxamed Soofaysane TV ga Shabeelle Muqdisho isla wararka la xiriir qaraxan ayaynu ku gudbi jirnaa dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weerar xoshnimaa ku tilmaamtay qarxi ismiidaaminta aha ee xalay lagu bartilmaameeyay sida goob maqaaxiya oo ku taala magaalada Muqdisho maqaayadan ayaa waxa qarxu uu ka dhacay xilli ay dad badan u soo caweys tageen halkaas oo dhalinyaro ay u badnaayeen dadkii joogay qaraxan waxa ku geeriyootay ugu yaraan ilaa 8 qof oo dhamaantood ahaa dhalinyaro ee maqaayadaasi xilliga qarxu ka dhacay ku sugnaa isla markaantaasina ku fiisanayay hadaba warbixinta dawladda ay ka soo saartay qaraxan waxa soo jeedinayo soo akhriyay Sakariye Axmed Muuse dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay falkii lagu weeraray maqaaxi ku taala wadada aada airportka magaalada Muqdisho ee ka baxda isgoyska kilometer 4 ee magaalada Muqdisho. Todoba dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku dhintay weerarka waxaana ku dhaawacmay shan ruux sida uu xaqiijiyay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dube ayaa cambaareeyay weerarka waxaana uu ku tilmaamay mid uu xushnimo ah oo muujinaya bartilmaameedka Al-Shabaab ee goobaha dadku ay isugu yimaadaan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacsiyeeyay geerida dhalinyaradii Al-Shabaab ama ninkii isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyay maqaayad ku taala magaalada Muqdisho halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 7 ruux. Waxaan tacsi tiraanya leh u dirayaa buu yiri ehelada dadkii ku dhintay qaraxii Al-Shabaab xalay ay la egteen amaba ay la egteen maqaaxi ay dad shacab ahi ku sugnaayeen oo ku taala magaalada Muqdisho eebaha u naxariisto inta dhimatay dhaawacyadana allaha bogsiiyo ayuu yiri ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filisha ayaa ka tacsiyeeyay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddoomiye Cumar Filish ayaa yiri inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waxaan murugada iyo tacsida la wadaagayaa dhammaan qoysaskii qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxeen walaalihii Soomaaliyeed ee ku shahiiday dhacdadii xushnimada ahayd oo lagu beegsaday maqaaxi ku taala wadada aada airportka magaalada Muqdisho taasi oo lagu magacaabo Gelato Divino. Haddii halkaas aan kaga tilaabno wararka ku saabsan qarxii xalay isla qarax kale ayaa maanta ka dhacay Muqdisho kaasoo ahaa miino nooc dhulka lagu aaso faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa qarax miino oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu si gaar ah uga dhacay isgoyska Mirinayo degmada Cabdulcasiis halkaa oo ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee booliiska Soomaaliya. Wararku waxaa inta ay ku darayaa in qaraxan la bartilmaameedsaday gaari uu la socday maareeyaha dekedda weyn ee Muqdisho Axmed Washington kaas oo ka badbaaday qaraxa sida wararka aanu ku helayno. Ugu yaraan laba askari oo ka mid ah ilaalada maareeyaha ayaa dhaawac ka soo gaaray qaraxaas sida ay warbaahinta Shabeel u xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Weerarkan qaraxa ayaa ku soo aaday iyadoo xalay qarax ismiidaamina kaas oo sabab dhimashada dhaawacu ka dhacay maqaaxida la yiraahdo Gelato Divino ee ku taala wadada aada garoonka diyaaradaha aadana cadde ee Muqdisho. Wixii war ku soo kordhay qaraxaas wararkii soo aadan ayaad ku daawan doontaan hase yeeshee markan haddii aanu ka nasano wararka ku saabsan qaraxyada markaas waxaan idin soo gudbinaynaa warbixin. Aroos ay xafladdiisu arooska hadalhaynka abuurtay baraha bulshada ayaa wuxuu ka falceliyay arintaa. Hadalhayn ayaa ama waxay ahayd hadalhaynta ugu badneyd marka laga tago qaraxyadii dhacay saacadii kasii horeeyay. Nin marka aroos ah oo miisaan ahaan ka xajmi weyn gabadha uu guursaday
taas oo dadka qaar ay siyaabo kala duwan uga falcelinayeen baraha bulshada. Hadda waxa warbixinta inoo diyaariyay oo u kurgalay Maxamuud Cabdinaasir soo faysanay. saacadihii ina dhaafay ayay dadweyne isticmaala baraha bulshadu ay qaada dhigayeen farqiga u dhaxeeya lamaanahan oo habeenkii ay qamiis soo galeysay ku aqalgalay magaalada Muqdisho. Shakhsiyaad adeegsanaya sawirro arooska iyo aroosada ah ayaa tilmaamayay in uu caruusku aad uga miisaan culus yahay caruusada. Caruus xabadka igali karaamadaadu ay gudu xidhay seetaan. Masha Allah. Haddaba waa kuma ninkan ee xafladdiisii aroosku qabsatay internetka. Koob iyo 30kii bishii Oktoobar ee sanadkan ayay Shabeelle ku booqatay guriga uu Muqdisho ka degan yahay Cabdiweli, xilligaas oo uu raadinayo hooyadiis oo ay muddo dheer ugu dambeysay. Waxa ay ahayd markii ugu horeysay oo warbaahinta la daawado uu ka soo muuqday ninkan. Walaahi qof kasta ma dareemi karo yani dhibaatada ay leedahay la'aanta. Laakiin qofku waxa ogaan kara ay ka maqan tahay xanuunkeeda. Marka waxa isbleen gareen kara maaha oo yani ama soo koobi karo waa dareen yani qofka uu gudaha ka dareemayo. Adduunyaduba waa kala fogaansho bilaa sabab ah iyo kulan lama filaan ah oo qeyrkiisa iyo barakadiisa wata. Labadaasi marxaladoodna waa qadar uu Alle mas-uul ka yahay. Cabdiweli waxa uu muddo dheer ku talamayay in dhismaha reerkiisa cusub ay door weyn ka qaadato qofkii uu adduunka ugu jeclaa oo ahayd hooyadii Shariifa Sheekh Xasan, balse taasi ma dhicin oo tii Alle ayaa ka soo sokomartay maadaama ay hooyadiis geeriyootay. Caadiyan marka qoys Soomaaliyeed oo cusub la unko waxaa lagu kaabi jiray duca iyo farrimo hambalyo ah, waana dhaqan soo jireena. Balse taas beddelkeed arooskan dadka qaar ayaa kula kacay gaf iyo xurmatir sida uu qaba caruusku. Waxa uu sheegay in aqalgalka isaga iyo xaaskiisa ay ka horreysay calmasho iyo qaneeco ay isku qabeen, sidaasna ay ku wada gaareen go'aanka guurkooda. Bismillaah, magacayga waa Cabdiweli Maxamuud Axmed. Muddo ka hor ayaan halkan ka jeeday raadin, anaa raadinayo hooyada iga maqneyd. Alxamdulillaah, waxaa iga caawiyay Shaadu Shabeelle. Ilaahay wuxuu u guuleeyay inaan la kulmo meesha qornayn. Hooyaday way dhimatay, Allah u naxariisto. Laakiin faamiligii kale, walaalay, hooyo ay dhashay iyo abtiyaal iyo cabriyaal ayaan dib ula midoobay. Waanu ku faraxsanahay. Midda kale, waxaan go'aansaday inaan dego oo reer aan yeesho. Alxamdulillaah, Ilaahay wuu ii fuday. Inkastoo aan jeclaa inay igala qayb qaadato hooyaday ama ay guurkeygii wax ka ogaato, haddana ma qorneyn inay ka qayb ahaato. Hase yeeshee, barii bulshada Soomaalidii waxaan arkayaa dhaqamo aad u foolxun inay ku soo kordheen. Waxaa la arki jiray qofka markuu guursado in loo hambalyeeyo, laakiin ficilada hadda aan ka arkayo baraha bulshadu waa wax aad loola yaabo. Hase ahaatee, waxaan ugu boorinayaa ummadda Soomaaliyeed dadka xun inay ka waantoobaan, family qaaska dadka inay sii dhexgalaan, iyo ku waxba ka ogeyn xaaladaha dadka qofka qaar. Marka saasan kula talin lahaa waaye Cabdiweli, warbixintii hore ee aan samaynay ama soo dhignay baraha bulshada, dad badan oo ka falcelinaya waxay isweydiinayaan sidee Cabdiweli iyo hooyadiis ay isku waayeen, bal arrintaas sharaxaad ka bixi waafi ah. Okay, ani hooyo waxaa isku weynay anoo hooyaday anoo yar ayaa laga qaatay. Waxaa soo kursay ayeydii aabbahay dhashay, hooyadayna caruur kale lahayd. Sidaas la aligeeda isku weynay. Muddo kadib markaan soo korana, waa tii aan waddanka aan ka baxay oo qurbaa iska galay. Marka saas la aligeed ayaan u kala tagnay, ayan wax kale oo gooni ama qaas ah ma jiraan. Maxamuud soo faysanay TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu baaqay ciidamada ammaanka maamulkaasi inay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka xarakada Al-Shabaab. Deegaanada maamulkaasi waxaa ka dhaca faallidii kuwa ammaanka oo ay fuliyaan xarakada Al-Shabaab. Cabdulcasiis Cali Guuleed ayaa warkan inoo haya. Wasiirka wasaaradda warfinta iyo wacyigelinta bulshada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ilyaas Saciid Cali, oo booqday qaybo ka mid ah rugaha ciidamada booliiska maamulkaasi Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo, ayaa waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada amniga ay laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka xarakada Al-Shabaab.
وزيرك وزارة درافين تيو عيقلين تابول شادا مامل كوفر قربير سومالي ليا سعيد علي ايا اجيد كا بوغشدي سوحو هاسيدو اندين دين وقصمين لها قابك اصعدان هولها سويد دامني قاد فريسي مدى لغسو غالا مغالا بيد بو ايكو سوغيهين عيدا مدى امان كي مامل كاسي كوفر قربيدا wasiirka ayaa markii halkaasii gaaray waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada booliska ee howlgalada ka waday duleedka magaalada Beedhabo iyo gudaha magaalada waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada amniga maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaali inay ka qayb qaataan sugidda amniga isla markaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xilligan ay si wada jir ah uga wada qayb qaataan booliska iyo militariga waxa uu dhinaca kale xog wareysi laqaatay qaar ka mid ah saraakiisha booliska ee ku sugnaa fariisimadii uu booqday wasiirka wasaaradda rafinta Ilyas Saciid Cali ayaa waxa uu sheegay waajib tahay in si wada jir ah laga howlgalo sugidda amniga magaalada Beedhabo iyo xarunta gobolka Bay maamulkaasi Koonfur Galbeed waxa uuna si gaar ah ugu dhawaaqay howlgalka dhana xarakada Al-Shabaab way baba socdaal indhindheen ah una ka koynay rugto toofiq oo ah magaalada Baydhabo duleed Sheemeel ku mid ah runtii meeloga soo yaani ah yaani meelo iyo difaac aan ka jiraan ciidanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo meel raay u saadeen teegan yaani hamin iyo meel raay u imaalan sidii uu sugu lahaayeen amniga guud ee shacabka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya anoo ah wasiirki wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku socdaalkuun way baan yahay runtii socdaal ADD in farxad geliyo runtii in aan yaani haboqada in dhindhay runtii aan difaaca jiido hore ee meel raay u soo iyo yaani in ka jiraan ciidanka xooga Koonfur Galbeed Soomaaliya runtii oo iska jiraan aan booliska runtii la record yaani kaalinta iyo yaani hamiga iyo yaani ansuriyin sugida amniga shacabka kan Koonfur Galbeed runtii wal ADD lahan koobo kormee ADD aan ka mahadnaqaan dhamaan aan taliyaasha ciidanka booliska oo in ka horeeyay taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Bay aan taliya aamin mad taliyaha ciidanka saliga dugudow dhamaantiyo iyo taliyaha turbataariid oo isna araga haytaan taliya Cali gudoomiyaha maxkamada oo siin la dareer runtii socdaalku ni wehliyahay way ba jeela in aan raashinku oo iska jira timir iyo biskud iyo biyo runtii in aan ka wareeji taliyaha goobta tan rugta tan toofiq oo la yaraa taliya Cali way ba jeela taliya Cali in aad iyo kula wareegto runtii aan safar aan socdaalku uu ka nisin ka koyn way buu socdaal horraace ma noqdo doon runtii socdaalka in ka danbooyay runtii way ba noqdo doonay koob bilaaw ee wasiir badan araga doontaan oo noo ku duulaan runtii dardaaranka madwiiniga in Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdi Axiis Xasan mad lafta gareen oo haay in ciidanka hamiin iyo geer runtii la garab suruma la dhiri geliye oo noo taas ku duulaan yaani socdaalku uu ka in ka horeeyay aan nisin ka koyn runtii way baba ko codsaday in aad alaabtu iyo kala wareegtay way ba amaan ka leetiin runtii juhdiga far badan runtii oo isan oo yacni meel raay u saada kan dhilmaaya qabo ugu sin ka dhiyaay runtii isan inteegintiin hamiin iyo geer runtii si isan difaaca lahayteen shacabku dadka la ku hunduraaya ay tiin runtii jazaakumullahu khayran wasiir xilibaan dhamaantaan way buu masuuliyad oo masuuliyad wadareed oo runtii amni madilku duhu waa hal qof shaleedis wasaaradda shaleediya ama talayaal shaleediya wala ka deeyay kormee walaan dhan wada qusayo marka ADD-asin kama hadnaqaana hadalka Ilyas Saciid Cali wasiirka wasaaradda rafinta iyo wacyigelinta bulshada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Al-Shabaab marka qaar dilal qorsheysan in qaraxyo iyo weerar ka fuliyaan degmooyin oo ay ku jirto magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa dawateen warbixintii ku saabsanayd Koonfur Galbeed iyo howlgalada ka dhanka ah Al-Shabaab ay ku dhawaaqeen gudaan daawad yar intaas ayaan ku saafmeerayaa warkii duure TV ga Shabeelle anigoo ah Maxamed Cali Maxamed ayaa warkii soo jeedinayay Maxamed yar waa uu farsameenayay Cabdi Axiis Cali Guuleed ayaa soo saaray tani war caynkaani oo kale nabad geliyo Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service ku maamulo xisaabtaada sida kugu habboon faa'iidooyinka gaarka ah aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada korontada biyaha TV-ga iyo wixii la mid ah wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan Mastercard-kaaga IBS waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement
waxaad ku maamulan kartaa master kaarkaaga IBS sida inaad bedelan karto limitkaaga, ka xiran karto kaarkaaga haddii uu ka lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaa si sahlan kaga dalban kartaa chaqbog IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaan la isku halayn karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, adeegsiga ammaan ku xirnow IBS Bank.